agaasimo waaxeedka xabka iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Axmed Maxamed Xasan Axmed Baradho oo telefishanka caalamiga ee badda AS 24 TV kula hadlayay gudaha magaalada Cerigaabo ayaa ka warramay kormeer uu dhowaan ku tegay degaamada gobolka Sanaankaasi oo ugu kurgalay xabka iyo khayraadka kale ee gobolku hodanka ku yahay isagoo sidoo kale ka hadlay shaqada wasaaraddaasi waxaana soo maray ilaa magaalada layiraahdo Laasqoray waxaan soo maray magaalada meesha layiraahdo Waqdariya tuulada layiraahdo Xarshow meelahaas oo dhan soo maray Mayd alxamdulillaahi rabbil caalamiin dhammaan xabkaha iyo faleenka maanta inkastoo dalkuna barwaaqo yahay aad iyo aad ayuu u fiican yihiin waa lagu ildoogsanayaa dadkuna aad buu saaran yahay xabkihii meydigii waa soo go'ay beeyadii waa gurayeen waa soo degaysay malmalkii waa wadeen sidaa la ajligeed ayaa waxay isugu soo dhacayaan biidnillaahi kariim xabkahaasu degmada Laasqoray dabeedna degmada Baranba imanayaan kuwa barigaasu marka dambena gobolka Sanaag ayay soo gelayaan degmada Ceergaabo kuwa xabkaha kalena dhammaan waxay ku soo degayaan markay ilahoodii ka yimaadaan magaalada Ceergaabo la yiraahdo insha Allah halkaa la ajligeed dowladduna wixii cashuur xaq u leedahay ayay ka qaadanaysaa cashuur xaq waxay u leedahay oo aan tuugo lahayn ayay ka qaadanaysaa aan isla afgaranay sidaa la ajligeed dabeedna waxaanu diiwaan gelinay oo haddeer aan wadnaa iskaashatooyinkii ganacsatooyinkii intaba inaanu anagu yacni teetalkooda iyo siday u kala horeeyeen iyo siday u kala wanaagsan yihiin iyo siday u kala dalbaaxad badan yihiin inaan u kala liistayno si aan wixii anfaca aan ugu helo ama maalgelina ay wasaaradda ganacsigu u siiso Axmed Baradho oo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhaweeyay ergada waftiga ee uu hogaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayrici ee howlaha nabadaynta u jooga degmada Ceelafweyn wuxuuna yiri degmada Ceelafweyn ee madaxweyne ku-xigeenka uu yimi ee wasiirka arrimaha guduhuna la socday iyo wasiirada badan ee guurtida odayada dhaqameedka culimada aad iyo aad baan waxaan ugu ducaynaynaa inay la qabtaan nabadgelyada ay wadaan ugu dambeyntiina wuxuu agaasimaha xabka iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland uu fariin u diray milkiilayaasha xabka iyo faleenka kuwaasi oo u soo jeediyay inay xabka iyo faleenka u soo guraan sidii loogu talagalay fariinta aan xabkaha u diray dadka xabkaha waxa weeye inay xabkaha si fiican u soo guraan oo wada keenaan gobolka Ceergaabo qaar ahaan degmada iyagoo doonaya aan u liis garayno waxay meel walba ay soo saartay xabag waxaan leeyahay hambal iyo soo dhawaada wasaaraddii baa idin dhalatay xabkaha iyo faleenka waxay idin dhashay wasaaraddii cadaaladda waxay idin dhashay jamhuuriyaddii Soomaaliland oo idinla qabanaysa wixii aad u baahantihiin wasciid musafarax siid qurbaawi warbaahinta badda AS TV.